dowladda federaalka itoobiya ayaa sheegtay in bulshada caalamku ay taageero buuxda la barbartaagan tahay dadaalada ay dowlad ahaan wadaan ee la xidhiidha sidii nabad waarta looga hirgelin lahaa dalkaas kadib dagaalkii labada sano socday ee u dhaxeeyey ciidamada itoobiya iyo dagaalyahanada jabhada tiglegee waqooyiga dalkaasi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee itoobiya ambastor melis alam oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada adis ababa ayaa waxa uu sheegay in kadib heshiiskii dowladda itoobiya ee jabhadda t b l f ku dhex maray magaalada britoriya ee dalka koonfur africa ay dowlad ahaan qaateen tallaabooyin wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka iyo burburka ka dhashay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada federaalk iyo t b l f iyadoo afhayeenku sheegay inay dowladu ku dhawaaqday howlgallo dib loogu soo celinayo adeegyadii bulshada isla markaana gargaar bidaanitnimo loogu fidinayo deegaanada gobolka um, tigree taas oo qayb ka qaadan karta in loo wada midoobo nabadgelyada iyo xasiloonnida baahida loo qabo waxaa kaleoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee etoobiya sheegay in beesha caalamku ay ka shaqaynayso sidii loo taageeri lahaa islamarkaana gacan buuxda looga siin lahaa dadaalada lagaga midhadhalinayo dhamaystirka nabadgelyada iyo sidii loo gaadi lahaa xisiloonni buuxda oo si dhab a uga hirgasha waqooyiga etoobiya waxaa kale ay dawladda etoobiya sheegtay in xidhiirhka adag ee labageesoodka ah ee ay la leedahay dalalka bariga dhexe midooga yurub iyo maraykanku uu fursad u siinayo in beesha caalamku taageerto dadaallada dib loogu nabadaynayo bulshooyinka dagaaladu dhex mareen islamarkaana ku coloobay dagaalkii labada sano socday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee itoobiya ayaa dhinaca kale sheegay in dalalka gobolka ku yaalla iyo kuwa kale jaarka la a itoobiya aiyaguna qayb ka yihiin taageeradda la xidhiidha sidii nabad waarta looga hirgelin lahaa guud ahaanbadalka itoobiya gaar ahaana deegaanada uu ka dhacay dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo jabhadda tigreega shaafici maxamed ibraahim wararka saabt v magaalada hargeysa